dalkan waxaan doorashay madaxweyne oo ka dhacaysa ma jirtay lacagta iska khasaarin gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id ayaa ugu horeyn ka hadlay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada dalka ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ugu dambeyntiina waxa uu ka hadlay siyaasadda xaaladda dalka injineer Faisal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi waxaan maanta jecelahay inaan shacabiga reer Soomaaliland u bayaaniyo maanta xaaladda dalkeenu marayo waxaa ogtihiin markii komishinkan isu haysanay laba sano iyo badh ayaanu toddoba xubnood oo komishan ayaanu kula heshiin weyne madaxweynaha xubin uu soo magacaabay oo sharciga kasoo horjeeda oo shuruudi kasoo horjeeda ayaanu ka furfuri kari weyn waxa dhacday doodiyo socota oo weli aanan ku heshiinin uu magacaabay ayaan u tagnay guddoomiyaha maxkamadda oo kuwii kale aanu hadhaari maan aada xaaj cali iyo afray dhaari markaasaha dhaariya dali istoorta markaasaha kii aan isku haynay madaxweynu soo magacaabay iyo kii kale uu kasoo magacaabay xafiiskiisa madaxweyne ayuu labadii guddoomiye ku jiraan ka xigan ka dhigan waa lana dhexgalay waanu ku heshiinay inaan dayno waxaa lagu heshiiyey in asxaabtana markay doorashaasi dhammaato xabad xabad loogu dhibo oo sagaal laga dhigo waanu kala seexnay international tiyoon iyo joogaan wadamada ina taageera si baan doorashay ku galay doorashada way ogeydeen markaanu galay afar musharax buu iga xiray kaas uu leeyahay maxaa aan isku xirnahay aad xusbiga iska sharxida gudoomiyaha xasbuna allahu nicma alwakiil waan iska aqbalay waan isu aqbalay waxay socotaba waxaa la gaaray doorashadii waqtigii madaxweynaha madaxweynuhu 25-kii ogos wuu yeelay guddida doorashooyinka wuxuu yidhi doorasho anugu waan kasoo horjeedi jiray oo waan runtiisa uga soo horjeedi jiray wax ku dhislaylaa oo tii u dambeysay ee abaarta siiraayo annagaba isku afdhaafnay anugu waxaas weli waan kasoo horjeeday maantan afka layga maqli maaye soo sameeyo qorshihii lacagtina waan hayaa nusi wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa tegay Nairobi wixii doorashada waa qabanaynaa 6 milyan waa haynaa intii kale waxaan doonayay dowladda naga caawisaa komishiga ka daba tegay inuu sii sileegba ku yidhahay dadka ina caawiya wadamada ina caawiya caalamkii waxay ballan qaaday intii kala bixiyaan Noofambar ma anaguna aan tagnay inaan xeedaan israacno saddexda xusbi waxaa xanuunsaday korneelkii ana samacay Cali Abukur ayaa xanuunsaday Maxamed Kahawna raaci kari waayey wixii idinka naga wakiila waxaan u geynay codsiga international community soddonkeediiba yimaadeen madaxweynaha u tageen doorashada qabanayaa buu yiri waayo go'an tahay lacagtina intee waan hayna saasay nagu wanaagsan waxay balaay ka dhacday wadani baa waxu galay congresskiisi xisbiga waxaa lagu wareejiyey xirsi hortaalkaasi arrintu ka bilaabatay madaxweynaha halku kacdoon ka kiciyey madaxweynu marka waxa way kaatay inuu kala garan waayey dalkii dhibaatadiisa iyo xirsi cadadiisii u kala Rabiila Axmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro telefishinka CBA magaalada Hargeysa.